guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay kulan lagu soo afjaray shaqo dhawaan dhex martay laba beelood oo walaalaha wada dega deegaanka biyo guduud ee bariga gobolka Sanaag taas oo sababtay dhimashada laba nin oo ka soo kala jeeda labada dhinac kulankaasina waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayir ku xigeenka degmada Ceerigaabo saraakiilka tirsan ciidanka militaryga iyo kuwa booliska madax dhaqameed iyo labada dhinac ee halkaas lagu dhexdhexaadinayay ugu horeyna waxa guddiga dhexdhexaadinta ay labadaasi beelood halkaas ka أخرين قطب هذا لجوه الشيء. المرحوم آدم أحمد حسن وكل أنت الشقائق هذا كرسوا شيء ذي دين عبر جيء لقب حيو أصلا كنت دولار يد يدا بقول حالات أو أي بحين يان بيش نوح عمر قطب كلامات. المرحوم محمد عيديد أحمد وكسر شيء ذي بيش نوح عمر والشقائق هذا كل أنت laga bixiyo asdan ama duugdan kun dollar iyo diyadan boqol halaad oo ay bixinayaan beesha barigay qaar kamid ah odayaasha labada beelood ee halkaasii shaqaaqadu ku dhaxmartay ka soo jeeda ayaa dhankooda soo dhaweeyay heshiiskaasi sidii kalsoonida waxay naga tahay waxay iga tahay sidii aan horeba kalsoonida u dhiibay waxa meesha laga gartayna waxba ka bedeli maayo way wax amar la ku dhacay baa waxaas u yihiin nabadgelyo iyo quruxna waa tan horeba u sheegay haddana waa iga sidii aniga dadkaygaba iyo tolkaba sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyadooda labada beelood bilxaqiiqa laba beel awalba waxay ahaayeen beelaha gobolka Sanaag dega beelaha ugu qiimaha iyo sharafta badan sharaf iyo qiimaan u kala kulanay weel walba wixii ku jiraba buu dhididaaba la yiri weliba dee nimanka halkaa ka soo jeeda awalba galab sare ahaayeen ilaahay sharafta ha u siyaadiyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka militariga gabari jeneraal muuse jaamac maxamed barasaabka gobolka Sanaag axmed cabdi fale iyo mas-uuliyiin kale guddiga dhexdhexaadka iyaguna waa soo gurmadeen waa noo yimaadeen ilaa maalintii gacanta ayay ku hayaan waxaan leeyahay waa marka koowaad waxaan u ducaynayaa guddigii dhexdhexaadka oo ilaahay garasiiyey wadadii xaqa ahayd horta waxaan leeyahay khayr allahayna siiyo waxaan kale u ducaynayaa labada ardaa oo runtii si gobonnimo ku jirto doodooda iyo hadalkoodu umar mid hufan ahaa waxaa runtii ammaanteeda iska leh ciddii loo idmaday oo ahaa guddiga dhexdhexaadinta iyo beelaha ay markii hore shaqaaqadu dhex martay ayaa iskale oo qaatay iyaguna si fiicanna u qaatay markii hore la soo dhaweeyey wixii meeshan lagu sii isugu soo dhaweeyey aad iyo aad buu mahadsayin aad bay noogu mahadcelinaa arrintoodii xakameeyey ee gacmaha isugu geeyey baan leenahay horta aad iyo aad baan ugu yago mahadcelinayaa waan kale u mahadcelinayaa guddigii dhexdhexaadinta ee labada beelood ee go'aan badan soo saaray sida geesinimada ee raganimada lagu jilb dhigay ee arrintii go'aan ka gaadhayna waan bogaadinayaa waxaan bogaadinayaa labadii beelood ee go'aan ka qaatay sida geesinimo lagu qaatay duun dee dhibaato ah oo maalin walba meel unbaa la joogi laakiin waxa in la qoro u baahan oo xikmadda ay ku jirtaa waxa weeye wixii dhaca waxa ka dambeeya runtii wixii ugu qiimo badnaa oo dhib dhacday ka dambeyn lahaayeen maanta goobjoog ka nahay waxaa ugu mahadcelinayaa guddiga dhexdhexaadinta oo halkan iyo waxaa aragteen ee khayr ah inoo soo fududeeyey labada ardaa ee berigeeyo iyo nuuc umarna waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasaraadkaaga ku daro cabdiraxmaan axmed ilisar star tv wararka gobolka Sanaag